Salwan Momika oo xaqiisa dambe ay taagan yihiin askar booliis ah xilli uu ku sugnaa bannaanka masaajidka Stockholm ugu weyn isagoo lulaya calanka dalka Sweden heesta qaranka ee dalkaasina ay ka agbaxaysay ayaa laba u kala jeexay dibna qabadsiiyay kitaabka quraanka kariimka maalinnimadii Arbacadii telefishinka SVTV ee dalka Sweden ayaa sheegay in bandhigaas uu ku dhamaaday si nabad ah in ninkii ka dambeeyay banaanbaxaas ku jeexjeexay kitaabka quraanka kariimka uu boga ka mid ah kabihiisa ku masaxay halka uu qaarna ku laalaabay hilib doofaar ceydin oo uu watay arrintaas oo dad badan u arkayeen inuu rabay inuu dareenka muslimiinta ugu kiciyo Momika oo ah qaxooti Ciraaqi ah ayaa walaaleeyeen dalka Sweden kitaabka quraanka laga joojiyo waxaana falkiisa ka calooday malaayiin muslimiin ah oo dareenkooda ku muujiyay baraha bulshada iyo dalka Turkiga oo falkaasi si gaar ah ugu tilmaamay waxaan loo dulqaadan karin Hakan Fidan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa falkaas ku qeexay wax laga xumaado waxaana uu sheegay in kuwii ogolaaday ay ahaayeen kuwa gacan ka geystay kicinta nacayb loo qaado cid gaar ah Ankara ayaa lagu yaqaanay si uu uga soo horjeeday helidda xubinimada Sweden ee NATO sababahana ay ka mid ahaayeen falalka noocan ah taas oo Sweden ku ah caqabad weyn maadaama soo gelitaankooda gaashaanbuurta NATO ay ku xidhan tahay helidda codadka ogolaanshaha ee dhammaan dalalka xubinta ka ah gaashaanbuurtaas wadamada kale ee NATO ayaa muddooyinkii u dambeeyay Turkiga ka codsanayay siinta codka ogolaanshaha Sweden xilli la filayo shirka wadamada ku mudaysan gaashaanbuurtaas in bisha July uu ka qabsamo dalka Lithuania Sweden ayaa dhankeeda sheegtay in dawladdu ay baadhayso horin nacayb halka dhanka kalena booliisku ay diideen ogolaanshaha mudaharaadyada la midka ah ilaa maxkamaduhu go'aamiyaan in loo ogolaado iyadoo la raacayo xeerarka dalkaasi xorriyadda hadalka ma aha markii ugu horreysay ee dalka Sweden ay ka dhacday dhacdo noocan oo kale ah hore dhowr wadano Carbeed oo ay ku jiraan Saudi Arabia, Urdun iyo Kuwait ayaa sidoo kale cambaareeyay gubitaankii quraanka ee kal hore isla dalka Sweden bishii January ee sanadkan horaantiisii